بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنو ونكسن داود يالدل هانتين با ملك استود دافع عالم كنقل السعوتان وحال سوكاري امنتي عن جيسو تبنشرن والكا تلفيوشن كالسن وستو سيدين كايمان يا استوديا عنو كلنا هاي مقالاتنا هرقيسة والكا نواحد لسعوتين يعني قوي حشق اسماعيلا قد بدا وركا نوغود ورك الرول يعني دين هاينا نوحا كمدا xeerariye guud ee ciidamada qalabka sidee maamul goboleedka Puntland ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso warbixin xisb badan ayaanu idin ka hayna labada gudoomiye xisbiyada mucaaradka ee wadani iyo xisbiga muhaafidka ee kulmiye oo eedeymaha wada Soomaaliyeey iyadoona midba midka kale uu ku eedeeyay inuu qaran dumis yahay halka kale uu ku eedeeyay inuu dalka ka ridi doono dagaal doorashada xubnaha aqalka sare ee beelaha ka soo jeeda Somaliland ayaa waxaa la doortay dhowr mudane oo ka qayb gali doona xildhibaanadaasi. Wali waxaa magaalada Stockholm ka socda dilalka loo geysanayo dhalinyarada Soomaalida iyadoona maalintii shalay lagu aasay wiil dhalinyaro ah oo dhowaan lagu dilay halkaasi. wararka arrimaha dibadda ee daawadayaaladeen haynana waxaa ka mid ah saraakiisha amniga ee dalka Soomaali ayaa waxa ay sheegeen inay haweenay gargaar caafimaad bixinaysay laaftuubay. daawadayaalintaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoonle haatana u diyaar garoobay warkeena oo faahfaahsan isoo soo noqon doonba waan daawadayaal warkeena oo faahfaahsan xeerilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidee maamul goboleedka Puntland ayaa lagu dilay magaalada ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland ee Boosaaso. wariyahayaga xasan jeylaani oo nooga soo warramay magaalada Boosaaso ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan in la socodsiinaya. kooxo hubaysan ayaa maanta magaalada Boosaaso waxay ku toogteen allow naxariistay xeerilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidee ee Puntland Colonel Cabdikariin Xasan Firdhiye. xeeraaliyaha ayaa Boosaaso u yimid arrimo la xiriira xukunno ay maxkamaddu ay ku riday dhalinyaro ku eedaysanaa falal la xiriira argagixisnimada. maxkamadda ayaa maalmihii u dambeysay waxay waday xukunno kala duwan ay ku riday xubno ku eedaysanaa Al-Shabaab. Colonel Cabdikariin Xasan Firdhiye ayaa dhawaan sheegay in maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee lagu qabtay dagaalkii Garmaal iyo Suuj ee dowladda Puntland ay la gashay ururka Al-Shabaab ay ku wareejin doonaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. maxkamaddu gaadhay oo ah in dadkaasi taladoo dhanta 26-ka ee sharciga mudnayn ciqaab la saaro loo baahan yahay in dhaqa celin buuxda lagu sameeyo bacdaba ay lahayn xabsiyadii iyo dugsiyadii caruurta ayan Puntland lahayn. dowladda maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ayaa waxay isla garteen in meel kale habboon oo ah meelaha maamulka federaalka ka tarayo oo ah dugsiyadii ama xabsiyadii iyagu leh dhaqancinta ciyaalka in sidaa loogu gudbiyo. marka arrintu sidaasay ahayd laakiin wax la iska sii daayay waxayna la wareegay midna ma jirin. haddaba dilka xeeraaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland Colonel Firdhiye ayaa waxaa u xaqiijiyay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland Colonel Cabdifataax Xaaji Aadan. samir iyo maalin lahayn kasii Cabdikariin Xasan Firdhiye xeerariye guud baa darjoogood ma ahayn xeerariyaha guud ee Puntland. maanta waxaa lagu dilay koox degley nimanka Daacish iyo shabaab iyo shabeelyaasha ah waana Boosaaso isagoo gudanaya waajibaadka shabaab kasoo baxay idaacadaha maamulka Dejir radio wareed sii siiyey. ka hadlay barnaamijka maxkamadda sare oo imaanaysa Puntland ogolowey imaan Boosaaso imaanaysa kiisaska dhaqaajiyada sadexdaanka u taagnaa nin qaaliya buu ahaa, nin madatoona buu ahaa, nin saciir buu ahaa, nin degan buu ahaa. ehelada iyo qaraabada iyo maxkamadaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo Puntland samaliya wallaahi kasiiyo waayahay. bal haddii habdhaqankiisa nin aada isugu dhowaa ahaadeen taariikh nololeedkiisa iyo bal haddii wax nala xustid markaa nin wuxuu ahaa madatoona buu ahaa, nin wuxuu ahaa xeeraliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida sida loo aasaasay isagaa uu ahaa xeeraliyuhu ahaa. heer daljo koowaad buu soo maray, wuxuu garsoore soo maray maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida badan wuxuu ka ahaa dambiyada culus badan wuxuu ka ahaa xeeraliye ka ahaa dad saaxiibada oo lahayd muddo shaqaynayay dadkaas wuxuu ahaa khayrka iska afka gaaban in buur badan oo hadal badan oo mana ahayn saciyan buu ahaa. hadda waxaan leenahay ilaahayna qabriga uu waa saciyan kitaabkaasi nin dawgadiibo maanta wuxuu u baahan yahay
وحشين وحشين وين بعاني دعاي وعباية لا دعاي وعباية ويا قدومي إن sida wararka nagu soo gaarayaan xiraaliyaha wax lagu dilay inta u dhaxeysa saldhiga bartamaha boosaaso iyo saldhiga taliska qaybta booliska iyo hotel botan inta u dhaxeysa aagaasna ciidanka booliska ka agdhawa sida ugu suurta gashay in kooxo bastood ku hubaysan laamiga amniga oo goobta ay ka dhow yihiin in xiraaliyaha halka lagu toogto haykala warintaas waa ka hadalnay dacalada لكن هو أمن جلست لي تبع نوسة لحد ما نيا واحد يدري يا حتى سفير كي تركي اللي يدري واحد يدري شو خدمة ما لم يدري شو يدري وكان ما كان في عمره كم مدري غف قصار دي ما كان أجل بيلا يا غف قاضي سمع لما دا فاير مساج دي كجرا اللي يدري يا دي كجرا بيلا سبعة دي كجرا ما لم أيضا هو مساج جوا ما جرين لكن ما كان ما كان شغل شرعان أيضا محمد عن كيانو ما وعن نصرح رياد دار لديو واجبات كمان المضي يقول لهم عيان وحقنا أيضا نسيب دراعة وعن مدرين وعن كل حسن طيبونا وعشان الكور كين دونا تذكر كين لنا حتى لنا إينا كاكا وشعب كاكا وعن أمني جانا وحقا غورين هدي غف كورتين اللي دينا له عفين لين كواسنا إن شاء الله وحبوية saraakiisha booliska tan iyo qaybidana arrintaasna waa kala sheer garanayna waxaan kale oo rabnaa heer boosaaso inay isugu diglagaana si heer garan oo kale hadda markii gobol uu qof ku dhinto lagama hadlo shacabka qabta shacabka ugu horreeya ninkaana farxad baa baastura baa farxad baa ugu jira labana ay ka dib yihiin waxa ka baqaysa wadada jiriba markii dadka ku soo yaacaneen isagaa la khalkhalayo qofka argagax baa lagu ridaa marka insha allah saasaana u rajeynayna in reer boosa laakiin intuu iska layleyso inuu iska tagoona si dara wey waxa staff ma wata marka xeraaliyaha allaw naxariista iyaa watee wata waxaan joogaa fasax laan soo baxay oo gura waan joogaa laakiin maanta ciil lama socosta lay sheegay kaliya soo ahaa alawna xariistay dilkan maanta loo geystay xeraaliyihii maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee puntland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli isla bartamaha magaalada boosaaso si isxigta loogu dilay agaasimihii madaxtooyada boosaaso aadan gaas iyo taliga xogeenkii saddexaad ee ciidamada puntland jaamac saxardiid ciidamada ammaanka ee dowladda puntland ayaa goobtii lagu dilay xeraaliyaha soo gaaray waxayna baaritaano ay ka sameeyeen isla goobtaasi iyadoona wararka ay sheegayaan xubnihii dilkaasi geystay gacanta lagu soo dhigay xarakada al-shabaab ayaa sheegtay dilka loo geystay xeraaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee puntland kornel cabdikariin xasan firdhiye xasan heykal kalsan tv boosaaso shirkadda bixinaysa adeega casharci ee bariga afrika ayaa lagu daafuray magaalada hargeysa wariyahayaga axmed isaki ibraahim ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoogu diyaariyay magaalada hargeysa munaasabadan ballaaran ee lagu daafuriyay shirkadda adeegyada sharci ee bariga afrika oo ay ku midoobeen qareennada ugu waaya aragsan uguna caansan dalka somalilan oo khibrad dheer u leh shaqada sharci iyo nidaamka sharci ee somalilan ayaa maanta lagu qabtay hotel ambassatore magaalada hargeysa iyadoona kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee somalilan mudane cabdiraxmaan cali oo faarax wasiirka wasaaradda cadaaladda guddoomiyaha maxkamadda sare garsoorayaal aqoon-yahano iyo marti sharaf kaloo badan waxaana ugu horrey madasha ka hadlay guddoomiyaha shirkaddan cusub ee si hufnaan uga shaqayn doonta adeegyada sharci ee bariga afrika isaguo ka sheekeeyey sababaha loo aasaasay shirkaddan iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonto shirkan lagu daafurayo shirkadda east african law firm rumahaantii farxad bay noo tahay in xubnaha ururka qaramada ka mid ah furtaan kabani sharci oo noocan oo kale ah xubnaha kale ee ururkana waan ku dhiirigelinaa inaan sida loo kale iyagoo sameeyaa
nidaamka shirkadaha sharciga waxay ka wanaagsan yihiin tii kali keliya ahayd waa xafiisada qareennada waxaa muhiima in xoogga iyo maskaxda meel lasuu geeyo oo si loo helo adeeg sharci oo hufan oo dadweynaha baahidooda kaa qabtira waxay imanaysaa tartan lagu tartamo oo xirfadii dadka baahida lagu tartamo dabeedna ay dadku ka haqa beeraan baahida sharci ee suuqa waa muhiim in urur sharciya oo noocan oo kale ahi faa'iidooyin badan buu leeyahy dalka geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee somaliland mudane cabdiraxmaan oo cali faarax isagoo soo dhoweeyey shirkadan cusub ee dalka laga aasaasay waxaanu cabdiraxmaan duray xisbiyada qaranka kuwaasi oo muddooyinka uu dambeeyey hurguf dagaal siyaasadeed dhex martay oo mas-uuliyiinta xisbiga wadani iyagu lagu soo qaaday weerarkaasi kuna eedeeyeen xisbi xaakimka kulmiye madaxweynihii hore ee somaliland madaxweyne ku-xigeenkii hore ee somaliland mudane cabdiraxmaan cali oo faarax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi si aad aragtaan miidiyaha iyo xisbiyada tartamaya iyo waxyaabaha la ysku marinaya hawada iyo facaaisha magaalooyinkii waxaan la sheegaya ka dhacaysa wax ummadda iyo dadka midna raali gelin karaysa maaha waxaan leenahay waan arki doonaa iyagana waan la hadli doonaa nimanka xisbiyada madaxda ka ah ee doonaya inay madax dalkan iyo dadkan u noqdaan waa nabadgelyada ha la ilaaliyo hufnaanta tartankana ha la ilaaliyo ummaddan abaarta ku jirta ummaddan muxuu ahaa aad madaxnimada ka rabtaan ee muxuu ahaa waqtiga aada ku jirtana inaa u tugdhaan oo aa ku tartantaan si nadiifa oo aanay dhexdooda kala fogaan oo aanay nabadbay u baahan yihiin colaad ma baahna eh ay muxuu ahaa si fiican hadhowto dal iyo dad nabada aa madax u noqotaan war hadday aan madaxnimada gaadhin dad ku gaadhin meesha oo idaan nabad ku gaadhin oo dad nabdoon ku gaadhin oo dad haddaa dad iyo dadba ugu tegi dalba ugu tegi weydaan maxay idin madax u noqon waxaan leeyahay war arrinka xilal layska saaro xalli layska saaro ha la dadaalo dhammaanba mas-uuliyiinta madashaasi ka hadashay ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey shirkadan adeegyada sharci ee geeska afrika taasi oo markii ugu horreysay dalka laga dinayey sidoo kale waxaa gabagabadii madashaada laka soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda axmed faarax cabare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare rofesor aadan xaaji cali waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sharcigu ka bilaabayaa ilaahay waa qiyo maayad la keeyo talabaadna waa aqbaliyo odaya runtii garataan inay isogoisaan oo idin markay iskakaashisaan waxaa maanta farxad iya inaan ka soo qayb galo daahfuurka shirkadan ganacsi ee xagga sharciga ah ee ay isugu tageen garyaqaanada hableyo ragba leh ee khibradda leh halkan magacyadoodu ay iga muuqdaan oo ah rag iyo hablo muddo dheer soo shaqaynayay waayo aragnimo sharcina leh dhinacyo kala duwadoo mihnadaana kasoo shaqeeyey mihnadda xirfadda sharcigu dhinacyo badan baa laga istaagaa markaa dhinacyo badan kasoo istaagay hadday garsoor tahay hadday xeeraalin tahay iyo hadday garyaqaanimo ay ku dambeeyeen tahay mihnadana marba dhinacun baa laga istaagaa qofna meel buu ka bilaabaa marka ugu horeysa horta waan u hambalyaynayaa waxaanan leeyahay congratulation ilaahay ha idin barakeeyo tallaabo fiican oo qiimo badan baana ku dhaqaaqdeen waxaanay tusaysaa in tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday waayo in wax la wadaaga maaha wax sahlan ama intaan xusuusto xiliyadii hore ma garanayo laakiin intii dhoweyd legal farms kacay waxaa ka mid ahaa watershed oo si fiican u shaqa axmed saki ibraahim maxamuud tv-ga caalamiga karsan magaalada hargeysa doorashada xubnaha aqalka sare ee soomaaliya ayaa beelaha kasoo jeeda somalilan ayaa waxa ay ku doorteen xubno dhowr ah oo ay ka mid yihiin cabdilaahi xaaji cali cabdiraxmaan yoonis iyo welibana sahre yuusuf xige warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga faadumo sheekh cabdulaahi
doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee matalaya dadka ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Doorashada ayaa waxaa maanta lagu doortay 4 kursi waxaana kursiga u horeeyay u tartamay 4 musharax waxaana ka soo baxay xildhibaan Cabdiraxmaan Iidan Yunis. Doorashada oo ku socotay jawi degan isla markaana loo soo agaasimay si habsami leh ayaa marka ay soo idlaatay waxa halkaasii saxaafadda kula hadlay isla markaana dareenkooda ka warbixiyay xildhibaanadii la doortay ee maanta ku guuleysta kuraastaasi. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan kuwii codeeyay iyo kuwii codeeyay. Waxa weeye waa proses. Waxa kaloo aan runtii u mahadnaqayaa labadii murashax ee kale oo aan salaamayo. Waa aad cusub oo aynu la jaan qaadayno caalamka iyo Soomaali inteedaba. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa odayaasha codkii odayii ku deeqay weliba dumarka u badan. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan hadda xaqooda kuli doono insha allah. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waa mahadsan tihiin. Aad baan idinla mahadsanayaa. Ilaah baa mahadsan. Waxaan u mahadcelinayaa sultaan cabdullaahi oo guusha soo gaarsiiyey. Waa dad dumarka ay xoolo. Waa kaaga mahadcelinayaa sultaan. Gelin waa mahadsan tihiin waxaan la shaqayn doonaa. Waxaad iga baahan tihiin waa gudeer doonta. Aad baad mahadsan tihiin. Alxamdulilaah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadsan kale marka koowaad. Marka labaad waxaa mahadnayaa sidii dooratay. Aad baan u mahadcelinayaa. Sida ay ii doorteen xilkaan qaaday waan u gudan doonaa insha allah. Waa mahadcelinayaa. Fadma Sheekh Cabdullaah Aadan, Kalsan TV, Muqdisho. Wali waxaa magaalada Stockholm oo hoomay dalkaasi Sweden ka socda dilalka toodashada ee loo geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi iyadoona magaalada Malmo ee caasimadda saddexaad ee dalkaasi lagu aasay wiilkii ugu dambeeyay halkaasi lagu diro. Wariyahayaga Mustafa Maxamed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Malmo ee dalkaasi Sweden. الله أكبر waxa shalay oo jimca ahayd salaada qudbada kadib lagu aasay magaalada Malmo Allah uu naxariistay Qasim Cabdi oo 9 maalin koor lagu dilay magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden. Dilka Qasim ayaa yimid 15kii bishani ka gadaal markii ay toogteen kooxo dhalinyaro ah oo la aaminsan yahay in ay wax ka dhexeeyeen. Booliska ayaa ka warhelay dhaawaca Qasim isla markaana isbitaalka kula cararay. Qadar saacado kadib ayay soo wargeliyeen aabihii oo deganaa magaalada Malmo una sheegay Qasim in uu xaalad adag ku jiro ayna u badan tahay in uu u geeriyoodo dhaawaca halista ahaa ee madaxa kaga dhacay. Sidoo kale booliska waxa ay sheegeen in ay badbaadin karin Qasim isla markaana dhaawaciisa uu yahay mid aad halis u ah. Baaritaan 9 maalmood kadib Qasim waxaa maalintii shalay jimca ahayd lagu aasay magaalada Malmo waxaana ka soo qayb galay aaska dad aad u fara badan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaaliba. Allah uu naxariistay Qasim waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa shaqsi afgaaban isla markaana ay jecel yihiin dadka dega xaafadda Sabiiluun ee magaalada Malmo. Maaha markii ugu horeysay ee dil noocan oo kale uu ka dhaco magaalada Stockholm. Todobaad ka hor ayay ahayd markii 2 wiil oo walaal ah lagu dilay xaafadda Ringeby ee magaalada Stockholm. Mustafa Maxamed Haaruun, TV-ga caalamiga ah, Kalsan TV, Malmo, Sweden. Gudoomiyaha gobolkaasi Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aanay sharci ahayn ilaa iyo hadda in ay xuquuq lahaadaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Liibaan Cali Guuleed ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa kulan toddobaadlaha ayaa maanta gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxayna ku lafagurayeen masiirka gobolka Banaadir uu ku leeyahay aqalka sare. Waxaana kulankan shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxaana goobjoog ka ahaa bahda saxaafadda
kulanka markuu soo ilaaday ayaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale isagoona sheegay in madaxda wadatashiga ay hilmaameen xaqii uu gobolka Banaadir ku lahaa aqalka sare shacabka ku nool gobolka Banaadirna ay u istaagaan sida ay masiirkooda u soo dhacsan lahaayeen shir beryahan uga socday madasha wadatashiga qaranka muddo 9 maalmood ku dhow muddo dheerna looga hadlayay laguna gorfeynayay arrimihii doorashooyinka iyo guddigii khilaafaadka qodobada ay soo saareen maalin dhoweyd iyo saamigii aqalka sare oo gobollada qaarkood ay aad iyo aad uga dhiidhiyeen oo weliba aan ogsoon nahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu uga yimid xagga arrintaas ayada ah oo eedeen sidii u heli lahaayeen xuquuqda ay lahaayeen dadkii deganaa maaragtay deegaanadaas iyo gobollada waqooyi oo nogsoonahay muddo dheer inay doodi ka taagneeday ayaa waxaa lagu ka soo baxay madasha ayagoo xeebinayo ama xal ka raadinayo in lagu kordhiyo 18 kursi oo lagu kordhiyo madasha sidaa la soconna tasuurka wuxuu qorayaa 54 hadda ka hor banaadiriga beelaha banaadiriga madasha wadatashiga iyagoo baydhabo jooga waxay ku kordhiyeen 2 kursi kadibna markay muqdisho yimaadeen 2 kursi waa la laalay waxaa la yidhi dastuurka wuxuu qoraa 54 taha ku ekaato gobolka banaadir dadka degan muwaadiniinta 3 milyan ah ee aad iyo aad u dulmanaa oo dareensanay in xuquuqdooda lagu tumanayo banaanbaxna ka sameeyey dhowr jeer ka banaanbaxay ka qayliyey ka dhiidhiyey waxay iska gara u aqsadeen inay isaga dul qaataan 54 kursi ayagoo rajaynayo inay xuquuqdooda maalin maalmaha ka mid ay heli doonaan waxaa soo baxay warmurtiyeed 24 December 2016 oo qorayo in 18 kursi lagu kordhiyo 18 kursina 5 maalmood goboleed Liban Cali Guuleed Kalsan TV magaalada Muqdisho munaasabada lagu weyneynayo dhalashadii nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa lagu qabtay magaalada London ee carigaasi Ingiriiska waryaayaga Cabdifataax Cali Shirwac ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada London munaasabad lagu xusayay dhalashada nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay masaajid ku yaalla xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimaa u diin aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda qaar ka mid ah culimaa u diinkii iyo aqoonyahannadii ka hadlay munaasabadan hadalladoodii waxaa ka mid ahaa ixtifaalkiis ma la weyney karaa masal oo su'aal la is weydiiyo ma nusuusta waa taana nabiga waxaa laga qaataa mid toos iyo mid aan toos ahayn nabiga ficil uu sameeyey markii la weydiiyey waa ka jawaab labadu isku dari nabiga wuxuu soo jeedaa maanta isniinta markaasa waa su'aal oo su'aal waa la su'aal muga su'aal yaali ka yawma wulita fi waa maalinka aniga aan dhashay ama lay dhalay duco suuraya waa maalinta aniga lay soo saaray waa usila calaya waa maalik wax laygu soo dajiyay maalinka uu nariga dhashay hadaw asagii uu weynay ficil ahaan oo ciraada ku weynay ina anagana nabiga ciraado maalinka uu dhasho ku weynayno waxa diida muga mala sheegi kara one of them is that he sallallahu alayhi wasallam was given يعني the Quran as a miracle. One of them is he was the last of the prophets. One of the most major one is he sallallahu alayhi wa sallam he has the shafa'atul kubra. No other prophets has got this right except Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al-ma'u ma'a ma ahabba. Tawfa ufkir uj'ilihi muhtara'a. Lima kasas ahaya shiqoni. Kitab al-ilada فتاوى ابن الباس باقرها يذكر بها كتابها سراسي حلالي هاي هو عمره الكبرى حاد عبد الله اسبوع الشيخ نكي يعني احتفال كيس كسر عيبا فضل فربنا او فربنا والالهي وقود اوانيا اجل ما لقيها هي بكا سألي احتفال كنبي كورها شغل سلسلة عصيري مبنى
nabiyullaahi maxamed soo dhawaynta ilaahay uu soo dhaweeyey ilaahay wuxuu leeyahay soo dhawayntiida waxaa ka mid ah idaa dukirtu dukirta may haddii aniga la ixuso oo magaga la soo qaado sida aan kuu darajeeyan kuu weyneeyey adiga waa lagu soo qaada magacaada ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamed rasuul llah wa atiicu llaha wa atiicu rasuul waman yutic illaha warasuula ilaa an aqnaahum allahu wa rasuulu meel kasta aad fiiriso oo ilaahay lagu xuso waxaa lagu xijiyey nabiyullahi maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi marka weyneynta annagaan suga limiday waxaa ka weyn tii nabiga ilaahay oo weyneeyey iyo asxaabtiis ay weyneeyeen dowladda soomaaliya xataa oo dareemaysaan waxaa maalmaha waxaa lagu daray fasaxa ah ayaa lagu daray maalmaha fasaxa ah soomaaliya oo national dayga la yidhaahdo caadigaa la fasaxaya iskuulladii loo fasaxaya ayaa lagu daray maalinta mawliidka marka dowladda soomaaliyana ilaahay waxaan ka baryaynaa abaal weyn ilaahay ha ka siiyo xasuustiisa maalin walba in la xasuusto oo mawliidkiisa lagu xasuusto yaa fiicnaa lahayd laakiin waxaa waaye bani aadamka shay hadduu daa'imi tago culaysoo ku noqonaya laakiin tadkirada maratan bacda mara ah ma ahan inaa bisha mawliid wehela aan nabiga xusna ma aha nabiga mar kasta waanu xusnaa bisha mawliidna waa la xasuustaa taariikh waaye cilmi waaye maraaxil oo nabigu soo maray ee dadka diinta islaamkuna ay ku abtirsataa ay soo martay waaye waxaa laga sheekeeyana dhalashadii nabiga keliya ma aha waxaa laga sheekeeyaa nabiga raxmadiisiyaa laga sheekeeyaa mucjizaadiisiyaa laga sheekeeyaa sidau diinta ugu kifaaxayaa laga sheekeeyaa dulqaadkiisiyaa laga sheekeeyaa wuxuu soo maray ayaa laga sheekeeyaa waxaad og tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in ilaahay suuratul anbiyaa aakhirkeeda uu leeyahay wamaa arsalnaaka nabi muxamedow kuma aanaan soo dirin ilaa raxmatan adoo naxariisa lilcaalamiina makhluuqa dhan caalamka dhan u ah hadda caalamkaa la yidhi xataa kuwa ruuxa leh keliya laguma qaydin munaasabadan lagu xusayay dhalashada nabigeenna naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatay ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan cabdifataax cali shirwac tv-ga caalamiga kalsan tv london warbixin ayaanu idinka haynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo welibana guddoomiyaha dhigkiisa ee xisbiga muxaafidka ee kulmiya muuse biixi cabdi ayaa eeday mahawada isu soo mariyey iyadoona uu midi ku eedeeyey in uu dalka ka ridayo xaalad dagaal islamarkaasina uu ka kale ku eedeeyey in uu soomaaliya dalka somalilan ku wado waryahayga cali mahdi jibriil oo alaaba warbixinadaasi noo diyaariya ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inooga diyaariyey cali mahdi iyadoo maalintii shalay ahayd ay baahiyeen wargeysyada ku hadla afka dowladda somalilan war lagaga been abuuranayay wafdi heer qaran ahaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay booqday nairobi ayna hogaaminayeen guddoomiyaha baarlamaanka somalilan iyo hogaamiyaha xisbiga wadan ay wehelinayeen xubno ka tirsan guddida fulinta ee xisbigaasi warkaas oo sheegayay inay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke warkan ayaa loo adeegsaday sawiro photoshop aha oo laysku keenkeenay balse markii dambe xaqiiq dooda la ogaaday sawirka lagu sheegay in wafdiga wadani iyo soomaaliya ku kulmeen ayaa ahaa mid gacanta lagu sameeyey sida shaashadda telefishinka idinka muuqata wadani ayaa warkaas been abuurka ku eedeeyey xisbiga kulmiye ee talada dalka haya oo uu sheegay in markii ay shacbiyad waayeen ku warwareegayaan waxaan jirin guddoomiyaha wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa eeday in qaran dumisnimo ku eedeeyey hogaanka xisbiga biluhu u hadheen ee kulmiye ama nairobi
هذا الكي قدومي عريش اللي كدب وحا ماانتا ساور كي بيانابور كاها كوشيغي ميتشيرا كوني ايدي يي وداني اناي سوماليا لا كولمين موسى بيهي قدوميا ها كولمية ومركي هوربا وداني دوشة كسارة يي هذا الكي قدومي بيهي ووهي كا ميتشاكي بداني كوشيرو ايو كدالي لاي هوغانكا وداني اناي سوماليا دالكا كوادان وحانا هذا الذي موسى بيهي كاميدها عرتك صوب حي ميروب شايف ميروب خوري عالم كثيرات كوه بين القرآن ودي لك سوق ربعي قرن بسم الله وارين أول هروب عن حزب يوم الدنيا سمع له أنت أشرت ويشير أشخاص سياسية أو إسكو سقط أو صنوا وحتى ما قرر شو كان أو يروح بيعني هذا أيه بيعني هذا وده ويشير هو مغرد لكن الدنيا حزب يجب دي فرنتا اولبيه توا وشلا غلا كونفور او ولي با كادما با ميورينا او رسو دو مشاو غلا او مرغي دينا كارلا هي هي او مرا ما تا او ربا حريسو وا ديلو كو سو كوردا جيري تانك سوالا يا حب كي ادو سوني قرنودي او قرن كود مو باهي هي ان ارنتا سكرني الله كدوي او ودني وبدوية بارلمان كان ونخص دحاضر دل خواء بارتكول ككولة كسو عن ميسو وصوري لسو قيقية إيه كنية سو قيقية صوري لهم كنية ترايت كيستان مصر صار نيوية بلا ترايت يحرم كبري وإحن سوالة دي إلا هاي مفشرة خيامة كستولو قرية شرقو كستولو قرية إلا هاي مفشرة ورتر إلا هاي مفشرة سيكاستا بهاته ومركي وقور رئيسة انتا لوغ ياي سومالي لانو لاركو سياسيين اسكو اديكسن ايا ساورا فوتو شبه او اسكو سمايستين سيا اسكو داليلان بلشاد ايا دين عيدا كودا قبرشو دا سياسة داو سبه سومالي لان ان لغرين اين اندين عيو صوتو حيلي والوال بدن لغا قبوه دورشو انكا دالكا كدا عيا سانة دا سو صودا علي مهدي جبريل تلفشنك عالمي غاي كالزن مغالة دهر جيسا dhaqan ka gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa maanta kulan ay isku yimaadeen waxa ay kaga hadleen hadal dhawaan ka soo yeeray xubno ka tirsan golaha dhaqanka gobolada galbeedka hadalkaasi oo ay siyaabo kala duwan u arkeen bulshada ay xirka u hayaan waxana goobtan ka hadlay gudida golaha dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland isla markaasina raali gelin buuxda ka siiyay dadka ay hormoodka u yihiin waxana gudida oo warkaya gudoomiyaha golaha dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland isla markaasina ay weeliyaan gudoomiye ku xigeenka golaha dhaqanka gobolada galbeedka iyo xubnaha inta u badan golahaasi waxana gudida oo fariintaasi iyo fariimo kale u diraya bulshada iyo xubnaha ka tirsan golaha dhaqanka ee ay hoggaamiyaan ay yiraahdeen xubnaha walaalaha ee hadlay waxa ka mid yihiin golaha ka mid yihiin golaha ay ka mid yihiin golaha wuxuu leeyahay nidaam baa u dagsan xeer buu leeyahay xeerosaad buu leeyahay qodob buu leeyahay sida darteed golo fudud ma li xama todoba xubnood haday hadleena waa ka raali gelinayna bulshada bulshooyin tabeelaha gada bulsho ka raali gelinayna ugaaska beelaha guud ugaaska guud ee beelaha gada bursi oo gudoomiye shirki lagu saasixiyeen oo ka raali gelinayna umadaha jaarka kale reer Soomaali waxa ka raali gelinayna inta dhagaha cidagu hay maqleen ee golaha ka soo baxay oo wax golaha ka soo baxay oo xubno golaha kamid ka soo baxay way golo fudud ba waxa bedeli kara intii ila shirweeyay keel eegamba ka weyn oo bedeli kara ka oo bedeli kara shir gudoon wala bedeli kara shir gudoonka waxa doortay golaha doortay golaha doortay shir gudoonka nidaam baa lagu bedeli kara xeer hoosaadka la raaci kara nidaamkaas ayaa lagu bedeli kara waxa leenahay soo fariista leenahay walaalahayo waxa weeyaan baylaha baa jirto dadku way isqabsadaa oo waxba la isku dhaleeyaa laakiin waxay ahayd waxa la yiri timaha badna dibada lagu xiraa badna gudaha waxa weeyaan inta ma aragta dhalishii waxa weeyaan in la isku yimaado hayd in la isku yimaado gudaha iyaga uuna ku yar xalilo wax weyna ma ino waan ognahay ee waxa weey horta bulshada dhamaan aad baan uga raali gelinana hadalka naga soo baxay raali gelin baan ka bixinana waxa weeyaan walaalayaal ween soo noqda kulleybana waa daweysan doonaa wax waaweyn baynu daweyn jirnay
shirgudoonka nidaam baa lagu bedeli karaa xeerosaad baan leenahay waxeenu qabyo maaha halka baada ku jirayo shirgudoonka shirgudoonkeena la xisaabtami doonaa hadday wax jiraan xubno kamida golahuna ay maalin dhaweyd ay hadleen oo ay sheegeen in golihii dhaqanku aanay waxba ka jirin oo uu burburay waxaan cadaynaynaa golihii inuu dhisan yahay xubnaha aan walaalaha nahay ee ka tirsanaa golaha ka tirsanaa ee arrintaa ku hadlayna waxaan leenahay walaalayaal ka noqda oo kaalaya oo golaheennii aan isugu nimaadno walaalahay waxaan leenahay isugu nimaadno arrinkaana si degan degan ayaynu u geli doonaa haddii aan leenaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad balayna sida ugu dhaqsaha badan le muddo usbuuca aan isugu nimaadno xubnihii ka tirsanaa golaha dhaqanka ee beelaha oo dhanna inta maqan iyo intan joogtaba waxaanu leenahay si degdega aynu isugu nimaadno xeerkeenna ayaynu marinaynaa wixii jira guddoomiyaha wixi waa laga qaadi karayaa shirgudoonka waa laga qaadi karayaa laakiin waxa weyaan marka aynu marno xeerkii uu lahaa golo qasimiixa maxamed cilmi tvga caalamiga star magaalada boorama si kastaba ha ahaatee golaha dhaqanka gobollada galbeedka soomaalilan ayaa ahaa kuwo lagu soo doortay islamarkaasina lagu soo xulay shirweynihii gobollada galbeedka soomaalilan ay ku qabsadeen deegaanka dooxada goob ee ka tirsan gobolka awdol waxaana xusid mudan in go'aamada shirkaasi ay ahaayeen kuwo in badan laga fikiray islamarkaasina taariikhda galay maxamed cabdilaahi dabshid karsan t v magaalada boorama musharax madaxweyne cabdullaahi cali axmed ayaa maanta shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee dalka soomaaliya xilli kulan qadaa uu la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ugu horrayn kulankaasi waxaa ka hadlay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka cusub waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qayb galno qadadan macaan ka badnayd nagu sharfay haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee federaalka musharaxa madaxweynaha injineer cabdullaahi cali xildhibaan cabdullaahi cali gees waxaan leenahay soo dhowow waa xildhibaan nagala tirsan aqalka hoose ama aqalka golaha shacabka waa xildhibaan horeyna noogala tirsanaa golaha shacabka waa nin saaxiibkeen ah maxaa la yidhaahdaa baarlamaankii sagaalaadna aan ka wada tirsanayn haddana nagala tirsan baarlamaanka tobnaad waxaan leenahay hankaaga iyo hadafkaaga aa hegsanayso maxaa la yidhaahdaa hambalyo saaxiibada ama xildhibaanada walaalahayga ahaa ee labada aqal maanta aqalka sare iyo golaha shacbiga baarlamaanka xubnihii matalayay sida niyad samida ay usoo dhaweeyeen ayaan usoo dhaweynayaa murashaxnimadiisa backgroundigiisa waa laga hadlay waa la sheegay activitiisa inuu yahay nin maanta kusoo dhex jiray bulshada ganacsatada qaybta ah baarlamaankana annaga uu nala soo qaybsaday runtii lur iyo nafci intii lagu soo jiray intaba iyadoo ummadda soomaaliyeedna ay garanayso keliya waxaan dabadhigi lahaa aniga aan leeyahay ganacsatada waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeer faa'iido inay ayaga ay ku dadaalaan inay wixii ayagay gacanta ay ku hayaan inay kusoo kordhiyaan marka hankiisa hoggaanka qarannimo faa'iido inuu u doonayo oo inuu horumarka meesha aan taagannahay meel kasii fiican hankii ganacsi inuu ku bedelo taasi haddii ilaahay u sakhiro ayaan aada horta usoo dhawaynayaa waxaa kaloona aayaddana ay caan ay ku tahay ganacsatadu haddii faa'iido ay weydo lafaheeda ma lumiso haddii wax kale faa'iido waynuusan waddanka lafihiisa naga luminaynin oo isku sharaxaya macnaha musharax madaxweyne runtii xafladaadu qiimo badan bay ahayd waxaana rajaynaynaa inuu ka qayb qaato isbeddelka waddanka ka dhici doona doorashada 2016 marka waxaan aaminsannahay inuu yahay musharaxu kartideeda iyo dadnimadeeda qof leh isbeddel la keeni kara xaqiiqadiina waddanka waqtigu maray waqti adag weeye isbeddel ayaa la rabaa afarta sano soo socota si waddanka loo gaarsiiyo wanmaan wanvood loo gaarsiiyo waxaan isleenahay musharaxu inuu awooddaas iyo kartidaas inuu leeyahay xildhibaan cabdullaahi cali axmed oo ah musharax madaxweyne oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay ganacsade aan u baahnayn hantida qaranka walaalayaal dalkayagu muddo dhowr iyo labaatan sano ah
wuxuu ku soo jiray dagaal sokeeye, dagaalkaas oo sababay burbur guud oo dalka ku dhacay, taabtayna qayb kasta oo ka mid ah bulshada, haddii ay noqoto dhan nabadgelyo, haddii ay noqoto dhan dhaqaale, haddii ay noqoto dhan siyaasadeed. waxaa muddo ummadda ku taamaysay sidii ay uga bixi lahayd dhibaatooyinka dhan walba taabtay ee sababay dagaalka sokeeye. waxaa ummadda filanaysay inay mar un hesho dowlad Soomaaliyeed iyo hoggaan wax ku ool ah si ay uga soo kabato dhibaatooyinkaas. markii uu naga burburay maamulkii dhexe ama dowladdii dhexe, waxaa laga dhexlay dagaal qabiil oo burburiyay dareenkii midnimadii ummaddii Soomaaliyeed iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo amniga. waxaa abuurmay in ummadda Soomaaliyeed kala shakiso, dhuntana kalsoonidii, taasoo sababtay in dareenka siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed saldhiggoodana uu ku soo koobmay qabiil, qabiilkaas oo ah cudurka mar walba loo isticmaalo kala qaybinta ummadda laguna dumiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. waxaana uga faa'iidaystay raalli ahaada adag ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. waxaana qiilqiil maanta ku jirta ama mugdi ku sii socota qarmood ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku taamaya badbaadada dadka iyo dalka, ayaa waxaa ii muuqday in loo baahan yahay isbeddel hoggaanka siyaasadeed ee dalka. walaalayaal, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 25 December 2016 aan goostay iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay igula taliyeen marka laga soo qaado from grassroots level inaan idiin soo bandhigo musharaxnimadayda jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya. waxaan aaminsanahay oo aan ku kalsoonahay inaan keeni karo isbeddelka loo baahan yahay aniga oo kaashanaya awoodda Alle iyo awoodda bulshooyinka Soomaaliyeed. number 1, waxaan la dagaalamayaa musuqmaasuq iyo ku tafrafilada awoodda dowladda, qabyaaladda iyo nijaalaysiga. waxaan dhisi doonaa hay-ado garsoor, waxaan abuuri doonaa fursado shaqo si loo soo afjaro tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed ay kuga dhammaanayaan badaha. waxaan ballan qaadayaa in ay xuquuqdoodu si joogto ah u heli doonaan dhammaan ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda. waxaan dhiirigelin doonaa maalgashiga dalka dhismaha iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. waxaan ahay ganacsade kana maarmo xoolaha ummadda iyo musuqmaasuq laga raadsado. waxaana iga go'an in la soo celiyo sharaftii iyo qaranimadii ummadda Soomaaliyeed. Soomaali ha noolaato. musharax madaxweyne Cabdullaahi Cali Axmed wuxuu yahay ganacsade caanka agayiga Soomaaliyeed, isagoona haatan ka mid noqonaya tira musharaxiina u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. maxamed macalin mustaaf, kalsan TV, muqdisho. inta badan siyaasiyiinta Soomaalida markii ay xilal ka qabtaan gayiga Soomaaliya waxaa jira qodobo ballanqaadyo ah oo ay fagaarayaasha kaga dhawaaqaan balse aanan noqonin kuwo loo fuliyo sidii loogu dhawaaqay. 26 October 2016 madaxweynaha Hirshabeelle ayaa Cali Jaayte Cismaan u magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraana. maalmo kooban kadib gudoomiye Jaayte waxa uu ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono xaaladaha gobolka Hiiraan ka jira. qodobadii uu ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa ka mid ahaa in mushaaraadkooda uu siin doono ciidamada booliska degmada Baladweyne bisha November. warkaasi ayaana waxa uu gudoomiyaha uu kaga hor dhawaaqay tiro ciidamo ah oo ku sugnaa markaasi saldhigga booliska degmada Baladweyne. waxaan idinka ballan qaadayaa inaan aniguna aanan beri socon, adinkuna aydnaan baahnaan. inay badnaato iyo inay yaraato hadba sidaan waxa u helnaa, laakiin 30 maalmood markaad joogteen mushaar qaadanaysa. ciidamada booliska ee goobtaasi ku sugnaa ayaa durba wajiyadooda farxad dheer laga dheehan karay markii uu hadalkaasi gudoomiyaha ku dhawaaqay, balse farxaddaasi ma noqonin mid sii waarta. ballanqaadkaasi ayaana dad badan u fasirteen inuu noqday qawda maqashi waxnaha u qabanin. kadib markii 20-ka bisha December gudoomiyaha uu shaaciyey inay jiraan sababo ciidankaasi mushaaraadkooda ay ku waayeen, taasi oo lama filaan ku noqotay ciidamada booliska ee ku sugan magaalada Baladweyne. waxaan rabaa booliska reer Hiiraan, booliska Soomaaliyeedu
وحاسو بلدوية كتيرة يدي فضا إذا هايسا إيا وحا أنكو سوغن هاي إلا الوصول إذا كان بشي نوفمبر وابلنا نوين عني أليك الدليل وين بان عيب بلن كتمو سابتان وفعين اللي وقالوا سوما يا وقالوا كلاب غير قلت من يسوع عسيسا بليس هو إلالية دكة وإلالية هنتلة وإلالية مانتا أنك ما نقول أن يقول الله هنتلة أنك إلالية ويالية حقوق دي إلالية أنك ما نقول أن يقول الله هنتلة قال الشور بكرة تكلفة هي إلالية ciidamada booliska gobolka Hiiraan ayaa ku shaqeeya duruufo kala duwan haba ugu horeeyay dhanka mushaar la'aanta mana aha kuwa hela mushaaraadka ay helaan ciidamada kale ee xoogga dalka waxaana intaas u sii dheer aqoonsi la'aan ciidan sida uu ku dhawaaqay taliyaha booliska degmada Beledweyne Cali Cabdi Mahadalle gobolka gobolka ee maamulka gobolka degmada xuquuqda ciidankaas ku leeyihiin mushaar qarankeena Soomaaliyeed markuu helo ama gobolkeena ama dowlad goboleedkeena ay helaan ayaan qaadanayna laakiin aqoonsiga askarinimo inay helaan aan qasarin shan iyo toban nin oo ayaga ka mid ah halka ku dhacay qaraxi weynayo saldhigga sidaa ka dhigay ayay ugu timid nambar male aqoonsi male meel loo taqraaca male diiwaanka booliska kuma jiraan shan iyo toban waa ayagoo kaa ka qabayna wakala dhaawacmay isbitaale aadeen ayagoo xulaami jiraan hadda mid aa naga dhaawaca hawdan ku dhaawacmay isbitaal u yaalla haddii anigu aan gaabiyey oo sabab u ahayd in ciidanka booliiska halkaan oo nambarkiisii aqoonsigiisii afar sana ku shaqaynaya waay aniga halayga badalo iga aqdoodaanaysa maxamed ibraahim siyaad kalasan tv beledweyne halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka kalsan studio heysa magaalada Hargeysa wararka arrimaha dibadda ee idin haynana waxaa ka mid ah saraakiisha amaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in haweeney gargaarka caafimaadka fidinaysay lagu aftuubtay magaalada Goya wariyaha Maxamed Umar Daariq ayaa warbixinta muurtaasi ku saabsan inuu diyaariyay saraakiisha amniga ee dalka Mali waxa ay sheegayaan in haweeney ka shaqeynaysay arrimaha gargaarka lagu aftuubtay magaalada ku taala dalka Soomaali haweeneydan ayaa haysatay dhalashada dalka Faransiiska iyo waliba tan Switzerland warar aan ilaa hadda la xaqiijinin ayaa waxa ay sheegayaan in gurigeeda laga aftuubtay waxa lala kaxaysay cunug agoon ah waxana aftuubtay saddex qof sida wararku ay iftiiminayaan hoggaamiyihii islaamiyiinta Tuareg xubin ka mid ah dowladda hoose ee Goy ayaa sheegay in hawlgal badbaadin ah uu bilowday macadda aqoonsiga dableyda iyo waxa ay doonayaan ee aftuubka ay u geysteen weeraro aan joogto ahayn ayay islaamiyiintu ka geysanayaan waqooyiga Mali tan iyo sanadkii 2012 ciidamada ammaanka dalkaasi Tuuniisiya ayaa xiray wiil yar oo abti u ahaa ninkii qaaday weerarkii Berlin markale Maxamed Cumar Daariq wariyahayaga ayaa warbixinta muurtaasi ku saabsan inuu u diyaariyay magaalada Hargeysa ciidamada ammaanka ee waddanka Tuunisiya ayaa xidhay wiil waabti u ahaa ninkii qaaday weerarkii Berlin aanis amri iyo laba qof oo kale oo looga shakiyey waxa sidaasi sheegay saraakiisha ammaanka ee dalka Tuunisiya wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Tuunisiya ayaa sheegtay in saddexdaas qof ee ay da'doodu u dhaxayso 18 jir ilaa iyo 27 sano ay ka tirsan yihiin shabakad argagixiso waxaana la xidhay 48 saacadood ee lasoo dhaafay Anis Amri oo 24 jir ah kuna dhashay dalka Tuunisiya ayaa waxa maalintii Jimcihii toogasho ku dilay ciidamada booliska ee magaalada Milan ee dalka Talyaaniga weerarkii Isniintii ee gaadhay kooxaha kor kala socda xaaladda ammaanka ee dalkaasi Suuriya ayaa sheegay in la duqeeyay magaalada Albeerta ee dalkaasi Suuriya Maxamed Cumar Daariq ayaa mar kale warbixintaasi noo hayaa kooxaha kor kala socda xaaladda dalka Suuriya ayaa sheegaya in la duqeeyay magaalada Afrib ee dalkaasi magaalada weeraray waxay dhanka galbeed ka xigtaa Xalab waxaana maamula mucaaradka hay'adda xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa sheegtay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen duqeynta Xalab oo gacanta u gashay dowladda Suuriya magaalada Xalab dadkii ugu horreeyay laga saaray segmooyin ku hareeraysan Xalab ayaa la duqeeyay mucaaradka ayaa looga guuleystay dagaalkii Xalab balse weli waxay maamulaan magaalooyin ku hareeraysan magaalada Xarab sidoo kale mucaaradku weli waxa ay gacanta ku hayaan gobolka Idlib Maxamed Cumar Cabdullaahi Maxamed Daariq Kalsan TV Hargeysa
guud ahaan badan wadayaal warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warwixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanaya studio aw telefishinka galsan ku leeyahay magaalada tan hargeysa warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo yahay sheekh ismaaciila warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno anigii inta igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu